والصلاة والسلام على رسول الله بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan rabaa salaanteeda inaan uga soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba dhamaantiin waa salaamantihiin. maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo fal aad u fool xun oo ka dhacay magaalada Muqdisho maanta kaasoo ahay wariyaal ka badan 7 oo lagu xiray maanta magaalada Muqdisho kuwaasoo ku guda jiray in ay wareystaan dadweynaha kala duwan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka. falkaas waxa lagu xiray wariyaal waxa lagu xiray dad shacab ah oo dadkii la wareysanaya aad iyo aad ayuu uga soo horjeedaa dawladnimada iyo xuquuqda xurriyadda saxaafa iyo xurriyadda qowlka intaba. waxaan ku cambaareynaa dawladda inay wariyaashii runtii dawlad dhiska qaybta ka ahay waqtigooda u soo horay dhisidda dawladnimada in loo xiro maxaad wax u baahanaysiin oo saaka la gaarsiiyey wariye kaamera la mari kara inuusan jirin magaalada ama wax duubi kara ilaa mobeelada. waa fal aad iyo aad u fool xun muujinaya habka guracan nidaamka hadda jira uu caburinaya dadka Soomaaliyeed iyo shacabka dhammaantoodba. waxaan wada ognahay wariyaasha inay qayb weyn ka ahaayeen dawlad dhiska inay maalin walba u taagnaayeen meelaha khatarta ah si ay ra'yiga dawladnimada ay u gaarsiiyaan meel kasta oo Soomaalidu ay joogto. waxaa nasiib darro ah maanta oo nidaamka jira oo sheeganayo inuu doorasho rabo one man one vote inuu qabto inuusan aqbali karin in wariyaashu ay wareystaan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka Muqdisho jooga inaysan aqbali karin u adkaysa waayeen runtii ra'yiga dadka keentana in la xiro TV-yaashaas oo ka mid yahay TV-ga Shabeelle, SYL, Somali Cable iyo Goobjoog. waa fal runtii aan ku celinayno cambaareyntiisa aad iyo aad u xun ka soo horjeeda dastuurka noo yaala oo dawladnimadeenu ku dhisan tahay. waxaan u sheegaynaa wariyaashaas iyo dadka la xiray oo aan dembiga lahayn in degdeg loo soo daayo. intaas waxaan rabaa inaan ku daro magaalada Muqdisho dawladdu waxay ku haysaa caburin dadka Soomaaliyeed aad u xun. sidaas oo kale waxay sababtay wuxuu sababay nidaamku dhaqaale xumo ayuu sababay iyo duruuf adag. isla markaasna waxaa lagu hayaa marin habaabin waxaana laga hor istaagay dadka Soomaaliyeed inay ra'yigooda gudbiyaan. waxaa la israaciyay iyaga iyo wariyaashii. marka waxaan leenahay joojiya cadaadinta shacabka Soomaaliyeed. hawsha maanta noo taalla ama Soomaali u taalla waa cadowga dawladnimada in lala diriro al-shabaab ah. marka ha ku marmarsiyoona waxyaabo aan macna sameynaynin mas'uuliyadiina qaata. maanta ciidanka qalabka sida inaad u jihaysiin ahaday inay la diriraan cadowga xogka keenaan cirib tiraan daba galaan ahaday laakiin inaad shacabka iyo wariyaasha u adeegsataan aad iyo aad aan uga xunnahay. waxaan rajaynaynaa wariyaashaas la xiray inay helaan xorriyadooda sida ugu dhaqsiyaha badan. aad iyo aad u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.